Ow! No, zoo! aba aba fusa fusa lagmo haya mugo maanta waraalahan badbaadiye baladka maanta bugta iyo bacda ku badan lix qaraha ka dhacday baali kuwi ugu daraa waxay ka dhaceen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dad badan oo wasiir ku xigeenki wasaaraddu kamid yahayna waa ku dhinteen inkasi badanina waa ku dhaawacan saacada ka dibna dagaal gudaha ka dhacay waa la soo afjaray waliba maanta waxa yaab lahayd ayadoon gaashaan la wicin ayaa booliski soo afjareen marka bac kasi maanta bugkasi war shabaab waxa la yiri qaraxii soobe afar qof oo ga dhimatay marka baladka waa la joogaane may qaraxyada ka yareeyaan bani gaasho buuga dhacde boqor alowna balmarsi bani gaasho buuga dhacde boqor alowna balmarsi abdullah halsku wala indili leeyad bila madahle bahe wal eebowi war abdilla maanta cabsi iyo eebo guriga kula jiraale marka in la bil laqaysta garway war nimayaan uu qaraxay markuu dhacay ilaaha dagabay baan waday haddii uu qamistiya sabtiga saxiiridiin sheegay arbacayna maalmaha kalaba xilis ka saaraynin oon dowladdeenni awood xilisa keenaynin qaraxiina shacabki iyo bulshada lagu dhammaynayo idinkuma dhacno jaalayaal waydun aragtaane nagataaya qaraxyada waqad madaxa beeshaane warwariye dhowre waxa uu yidhi qaraxyadan mar hore ayaa laga digay ee sirdoonka soomaaliya maxay uga hortegi waayeen war dhowre waa qabaar mooge horti miis weydiiye soomaaliya sirdoon ma leedahay waano yaro madoonu walaaba biil ay helaayeen madoonu waayeen roog jireen han iyo derbi isku fadheeda waa leeri war waligaa kabaydan hortagi jirine imika ka daba tagaysan war calaalka iska dhaafay cali dheer hore uu kugu sheegay in dadka dhibin siilan lagu laayay u aareeyay war warka cali dheer waxa ka jawaabay sheekh shibili wuxuu la yiri dadkan aad maalin kasta muqdisho ku laynaysan soo muslim maahan marka aad u aareyso muslimka lagu laayay new zealand war aniga waxaan idin leeyahay intay lisayaan guryaha intay dhalayaan caruur dunidan dhalanteedka badan intuu dhidibkeedu jiro dadkeenu dhammaan maye war hooy miinada digiyo libkiyo qaraxaad wadaa aduunbuu dhuxula iyo dhimbilan naar kugu ahaan dharaarti qiyaamahe dhamacda maa joojisaan haddii la jooji waayo maxaad qaban kartaa beeruu haddaysan bawd lahayn bahalaa daaqa wow bannaan allah saalo war dalal ciidan lahayni cadow iskama difaaceenna dhegaysta ciidanka xoogga dalka cabashadoodu waxay ka socotay shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose maanta hiiraana ku soo darsantay batuulo batay birooyin hogaad ma ahaahe arrinta waba saas nagati war ciidanka shabeellada dhexe guurti beeleed wasiiraa waa tii loo diray kuwa shabeellada hoose guurti kuma lahan miyaa dowladda war warkaa naga dhex gelinaynan dhegaysta cabashadii ka timid maalmahan ciidamada xoogga iyo codadka madaxdeeda sare qaar caddaynahayo labadaa goortan cabbiray oo cayn kasta u eegay cadaawaha in lagu caawin baad camal war marka ciidankii joogay shalay risaas isku fariijiyeen la yiri maantana taagtaaga ka dhex jiraa la yiri say wax ka yihiin marko waafow gudoomiye linka dhiki wiiftiin oo ka dhiida la muhuraan u wadaayey waraadeer oo ciidanka soomaaliland xuquuqdooda iyo xaqoodaba way helaan mar kasta mar dhowna waxay xaqiijinayaan xuduudda soomaaliland eedu kumal maluuq a ku jiraniyo warwar ma haysiine xukuumadda soomaaliya iyadoo bugta iyo bacdu ay ka socoto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay waxay tacsi u dirtay ciraaq waxaan ka tacsiyeynaa ayay tiri dadkii doonta dalxiiska ku dhintay webiga dajla war taasu waa geed korawaabnimo war masaarmadii moorada tiidiya la ka ooda mooro kale oodase ha uniba mashkiidna haysatee may hay dadku may daari war arrintaasi waa arrin saxa madaxdeennu waa caalami war dowladda soomaaliya waxay u yeertay safiirka jeneefa u fadhiyey war dowladda soomaaliya waxay ka hamustaa la yidhi odayn looga soo horjeeday buuraleyda goolan haydir ay leedahay israa'iil goofa walaayka warya garadlay mininka gobyaane laba dal ninkii heesa dal inagu dayaca meesha waa ku jirtaa midaa la dayacaya amirkaad leedahay buuraha goolanta haytis miyay soomaaliya leedahay war waxaan idin yidhi gabadhii caaisha ee gobolka midug seefa xumada loogu dilay aabaheed baa hadlay wuxuu yidhi nimankii falkaa geystay dibaddaa loo dhoofiyey madaxweynaha buudan ayaa ka dambeeyey buuna yidhi haatana ma asilo dhoofisa la galay maaha war caabud waaqna mid kaloo foolxumaha ka dhacday baa la yidhi nin baa gabar masaafaystay kadibna waa kufsaday kadibna waa la soo qabtay oo maxkamadaa la keenay cadaalad xumo tii ugu foolxumeed ay xukuntay maxkamaddii meherka gabadha ayaan ku xukunay bay dhaheen war garsoorka caabud waaq iyo kii gurceel isku meel ay ka soo jeedaan waradeer hablaa calaalxumadooda naga daaya haddaydaan waxba ka qabanayn anigu waxaan qabaa ragga uu dumarka kufsanayo dhan in ama la dilo ama uganda loo dhoofo uganda looga baahan yahay dad gabdhaha kufsadeen
hatta warfayla kowari iyo wari muzafani jawaabtiisa sidi ordamay oo shaakay ablaan idin haya hadda ka hor xilligi hoggaamiyay kooxeedyada ayaa nin kamid ahaa odayaasha waxa uu yimid niman aqoon yahana sheeganaya waxa yiraahdeen duqiyo aqoon yahanadii qaraabadaana ururka inaan kula maamulaan rabnaa yiraahdeen wuxuu yiraahdeen horta maxaa tiin adinku aqoon yahano waxaan lahay yiraahdeen 15 sano dibadda wax ku soo baranayay oo PhD holder haysta qaar kaana jaamacadu dibadda ka dhigaabay yiraahdeen marka waxaan rabnaa ururka siyaasadiisa inaan kaala shaqeyno wuxuu yiraahdeen haad hee ugu la shirkoobaydin ururkan aniga wadhe waxa yiraahdeen PhD baan haysanaa aqoon yahanana wuxuu yiri PhD walle kartoon dibadda laga keenay ma haad kale haysatid war aqoonteena wax walba ka weyn yiraahdeen wuxuu yiri odagii inta qoslay arnu subax gasho suuq iyo taransato iyo shilka iyo biitayn talid qumba marsahay miyaad rabtin aad kartoon dibadda laga keenay ku shirkoodiin nabe PhD ragay rabta washagada waxaad ka soo xigatay ninkii la yiri dul yar dulmi kama dhamaado dudun naciidi kama dhamaato marka aan kuugu celinayaa PhD ragay rabta walaa ragga hadda jooga ayaad u qabtaa ninkaasi inuu la hadlay alla ila niman to suud mimidoon gajro madajona haliin totan elenga aragaan okyaal midoon aan fuulo aag biyo ka jaban garanta ka hayso isti teegaw PhD raga fadaas inoo leer mudun jow war qurba joogi qaran ma daafacdee PhD raga bay rabtaa war qurba joogana loo sheegaysan waa irantii maalmacada gaadhay orgigi rida mooday war kartoon dibadda laga keenay hadduu wax tarayo xaaladu sidaan uma ekaateen PhD raga bay rabtaa afarta gabli inoo la fiiriyo een leer okyaalkana la durgusiyo wal mataraaso PhD raga fadaas yaan laga aamus buugta iyo bacd rag ka hortagay rabtaa PhD na ragay rabtaa dawladdu inaan mucaaradaan rabtaa laga taga ilaahay khayr haydii